السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنتم أحسن دعوة ديال بركست دونك كشوتان كسود وادا برنامج كاد أن كهبر أو هذا والبا أو ستي سوق لساعات كدعوة تان تي في جا إي راديا دولد بنتران حنت لحنو كلنا مجال الجروة اسمه دولد بنتران تدوات كل برنامج كوا حمرتي هو عجلنا كبقلي يوسير كوسارة أمني جا إي ديال أرت دولد بنتران أبسمت محمد كلام من المسلم كوسود ويا een punta tv garan brand ka tan ka soo do adan ma tan ka do een dowr bixin xaaladda amniga guud ee puntland hadii aad dadka kasbino waa sidii haatan bismillaah alhamdulillah adan ma tan ya tv ga puntland iyo uriyaasha ila joogay barnaamijka kan qabanaya hadan inta kasuko een amniga guud ee dalku aad u wanaagsan yahay alhamdulillah ilaahay subhanahu wa ta'ala maadis kale maanta wadanka wax aan xuna ah khalkhal aan mid raaho wadanka ka jira ma jiraan marka laga reebo dhacdooyin yar yar oo in umadaha kale iyo caalamka la wadaagno oo dhici kara meel walba ka dhaca marka laga yimaado wadanka amnigiisu aad u wanaagsan way een muddo aan banayn bay xukuumaddan im ka jirtaa maxaa idinka qabsoomay een qorshayaashii aad degsateen oo aad ugu bisheen baarlamaanka waxaan oran karnaa wasaaradda amniga waa wasaarad aad ugu ballaaran waajibaadkeeduna waajibaad aad u ballaaran u yahay amniga dalka oo dhan baa laga rabaa puntland masaxa ahaan waa ka warhaysaan soomaaliya saddex meel meel bay ka tahay dablishin ahaana saddex meelood meel bay ka tahay waxaa noo sii dheer xeebtaa dheer oo xuduudaha qaybtood lale wadamo ay xaalada colaadeed ka jiraan kasoo gudbi karaan argixisada caalamiga ah kasoo gudbi karo hubka sharci darada ah waxaasoo dhan baa noo dheer wasaaradda waxaanu isku hawlay inaanu ogaano baahiyaha amni ee dalka ka jira markii aanu shaqada la wareegnay inaanu u kuurgalno habdhismeedka wasaaraddu u dhisan tahay iyo human resourcesiga ay wasaaraddu haysato shaqada ku filan yihiin shaqada ma ka baxad weyn tahay inaanu u kuurgalno agabka lagaga shaqayn karo amniga maxaanu haysanaa maxaa naga maqan kormeerro badanna waa aanu sameynay kuwa badanna waa noo dhiban yihiin waxaanu ku guulaysanay in ay nooga soo dhex baxaan kormeerada iyo u kuurgelinta aanu u kuurgalnay habsami socodka wasaaradda shaqadeeda inay nooga soo dhex baxaan dhowr arrimood kow waxaa nooga soo baxday human resourcesiga wasaaraddu ay haysato shaqada la rabo kuma filna agabka wasaaradda ay ku howlgasho iyo amniga lagaga howlgalaana kuma filna waxaanu marka aanu kow ka bilownay inaanu diyaarino tiim aqoon-yahanna ah oo khubara ah oo qaarkood aanu dalka dibaddiisa uga yeeray qaarna aanu wadanka gudihiisa ka helay tiimka ilaa haddeer waxay nagula shaqeeyaan si tatawuci ah ama volunteer ah waxay diyaariyaan oo ay gacanta ku hayaan istaraatiijiyadii wasaaradda waxay diyaariyaan oo gacanta ku hayaan sida looga jawaabi lahaa adeegyada iyo baahiyaha amni ee ay dadku qabaan ugu habboon uguna dhaqsaha badan waxa ay diyaariyeen sidii looga faa'iidaysan lahaa waxa aynu haysano iyo bulshada tan wanaagsan ee amniga u diyaar sidii looga faa'iidaysan lahaa sidii loo adkeyn lahaa bridge-ka u dhexeeya bulshada iyo laamaha amniga gaar ahaan booliska iyo bulshada in la isdhexgeliyo oo kalsoonidii ay noqoto kalsooni adag oo xoog badan saasoo kale waxay nagala shaqeynayeen barnaamijka la yidhaahdo community policiga in uu dhaqan kale oo uu shaqeeyo oo ay bulshadu dhammaantood boolis noqoto oo haddii ay dareen amni xumaa ay aragto ay roolkooda qaataan booliskana kalsooni ay ku wargelin karaan in halkaa laga dhaliyo waxaanu marka qaadanay qodobo ilaa tobaneeyo ah oo aanu istusno miri sanadka inta ka hartay iyo dhowrka bilood oo sanadka dambe u horeeya waxaa laga yaabaa inay inaad intaa fulin kartaan intaa in barier laga dhigo tababaradii waa bilownay meel fiican bay noo marayaan waxaa kale oo qorshaha noogu jiray nooga soo dhex baxay ciidamadu inay u baahan yihiin tababaro inay u baahan yihiin la tayeeyo iyadana waa bilownay ciidamadii daraawiishta qaybtooda tababaradii waa bilowdeen ciidamadii booliska ahaa dufcaddii saddexaadba haddeer xaraysan waa wadnaa
وحاجه قرشها انه جرت قيمته ما راهين وحل ابو قرته يو اي دي كارد او قفكا قيحي كرتا انه مركا الى مدى ربما الى مدى حراضي قالي اسكول لغة تابركا وحلوه للسنية برنامج اللي يقانو ديوان جيلين اما بايومتري وفريه لي او رميستر المدهتة بميستر كده انه حمو قيلين دونا قفل بكار ان والسنين كريم لكوبين كريم او واسكريم ويالان دونا وحايدنا موسو عطا او انو برنامج كادنا عودنا انو هيئديه تاجير جري امنية انو ديب حريكو دي ويقول لك الله أوكي أنه دولها صاحبة راهي لأنها إمام ويدي سمية قرفتي وضع إنه ما قد هاجران سيدة إذا مضى قد كنت لعنها أمنية إحكيرين تودا ورشقين تلعنها أمنية إيه تابركة إذا مضى ليه في عم بأيضا النوم ريسا وطي أبو باسنت عاي لنا عدت ينتي إذا مضى مركان أمني مركان لقاها اللي عندك شكين الساهم وإذا مو دراوشت مركان أمني باطن قام كيف أطيسين تركوب سمى اللغة هي صحة وعدم دو أي ليه قابل ما تسمت هاي واحد كور هاي سادراويشتا وحي كمي دينا إذا ماذا دي ببليسكا لغو سنينيو إيو تايينتا لوان وحالا سوى مقا عابي تريه إذا ماذا دراويشتا إيو تريه كحيين كي لبا إذا ماذا دراويشتا وحام كور الشقين إنه وأنا كنت كهينا إذا دراويشتا كرادو ذا الصحراء سيدي الله لها كدي من الله تيين لها تابرادو ذي وبالعبان لها قول الله ذا قيبتو تابرادي إذا دراويشتا وكاب الله من سيدي السنة دي إذا ما دي سوا حراضي وكسو ريهين وكا سوا مالديتك تابركي والله بالعبي ومستاد البيل ودوبة تابركو الصعداء سونا بوران بو تابرك وقا سعداء حلوين بالكا لغي سمي تابرك وسعداء قيبا كلا وحريه العلمية دراويش نسيح حرادة حر قبل قعان تعلقو هيا وحيكو شرطة ماليه وقدم بي اي اقادي كرتو منبر بادن وحيانا نبوغو تابري كرو وحياليه كبب منها قعان تعلقو هيا بوانا ميادا نحن رجيننا إنا إذا دراويش تقايبكم إذا كو حرام دونان أبقى على ساس وكله هذه عيدا بوليس أنا أبو حريصن وعيدا بوليس أكرمي على عرما إيو أبقى على نسيس مارني أبقى على دراويش تنا أبو حرام تنا تدور عنه وحاجة ساس وكله حرا إيدا أنا مكيد غير إنه وبسين كيد ربع ميستر وأمر جيني بروان إني بالعربتو ذي ده ماذا بوع حمي وعي أنا ما من مكان دين على بوليس ك بوليس ك وكذا كم يدك ومهم سنة أمانك كشكية أيضا أما ذلك استولية وسيدة حالت عيدنا البوليس كي بنتلان مركز لها اللي أغلب كأي حيستان يتيرو كيف يسمى قسمي سيان؟ قبل ما تسنتهي إذن البوليس كا هاقيمي في عمان قسمي إني وقبا قبا مريسا وحنو سوى بحدي إني وباهيهين طيين لميسترا إني وباهيهين قاب كأي هديريهين كنا قدام كران واجبات كودي الشقو يأذيكي أمني شعبكو يكربين مركز طيين تودي بمقعنتكو هينا وحن رجعين إنها دولا إنه تركوا فرن شقادة لوريق مضي سلمار كان تاييسا وطابركي يتشبيلين كعيدا لقرب أولا ميسترين يا قومت لقرب إنا مهم جريدون خد ما قموا في المياه ترى ذا شقادة لوريق مضي ترى أهان ويكو فرنهين وات لكن محن شرين طابركي مدى ميسترنا برنامج كي لربي وذا شقين تي لربي يجي بلشدو مدى ميسترنين waxa soo dhan waxay kamid tahay xanu gacanta ku haynno aanu saxiidooda ku arimahaas marka ma keenin karaan hab asalan amni oo dumtina soo wata musajidta waxaan rabnaa inaannu ka hadalno meesha wax joogeen iyo meesha aanu u soconno sax ana waxaan rabnaa inaannu mar walba ka fiicnaano meesha aanu hore joognay oo aanu hore uga soconno warimaan muuqata dheer almost 5 bilood baan maleynayaa umadani inay shaqaynaysay بدل أمني أو أدو ونكسن با موقدة بوليس كي سيقار مركان وقهالو وكورة ووضح رئيسان قد الله وقود ولوس بوليس كوكاو وقاو حكمي ذا قبل كان مقال إنو تشوغو قبل كان مدوك يا قبل كفاري صدح ذا قبل با سير لوطة يهيو ودبو سحيل لبو سميهيو صدح لي تليا قيبة ولا جا بجل صدح تليا قيبة الله أركا إني كوها بويهين بالا كياني تلياش السلبيجيلة قيبة بانو كمي ذا والا بدلي شقبة رمضة سعطة وصحيتان يتين سوء شرطان
way aan u dhimaadno dhinaca amniga gudaha. Waxaa dhacday in inta badan dilal qorshaysan ay ka dhacaan magaalooyinka waaweyn, tusaale Boosaaso oo kale, waxyaabay ka dhacay. Maxaa arrimahaasi ka qabateen oo usaarad ahaan intii aad idin kaxeyn karaysay? Aad ba umahadsan tahay. Waxaa weeye Puntland waxaa ku nool shacab qiyaastii ilaa 4 million oo qof tira ahaan gaaraya. Waxaa ku nool shacab badan oo deegaamada Soomaaliyeed ee gobollada kale Soomaaliyeed ka yimi oo ku dhaqan oo ku ganacsada oo degan. Sidaasi la mid waxaa ku nool ajaanib fara badan oo qaybtood shaqo u joogaan, qaybtood ganacsi u joogaan, qaybtood ay degan yihiin. Culaysyo badan oo waxaa jira waxaa soo gudba tiro aad u fara badan oo dad u socda tahriib, intooda badan wadamada dariska sida Ethiopia oo kale ka yimaada. Culaysyadaas oo dhan waxay sababi karaan amni xumo, waxay sababi karaan maadaama aynu nahay dowlad tabar yar, dhaqaale badan aan haysan, in si dhammaystiran dhammaan loo ogaado dadka dalka soo galay iyo waxa ay yihiin iyo meesha ay degan yihiin iyo waxa ay qabtaan iyo waxa ay haystaan, in tirakoob sax oo dhammaystiran la helo. Laakiin wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo waxa ah xukuumadda 5 bilood ay jirto ka hor dilalkii jiray, amni xumo haddii la tabanayay meesha leebalkii aynu joogno iyo maanta meesha aynu joogno aad bay u kala sarraysaa. Haddii dilal jireen, dilalkii waa ay yaraadeen. Haddii cabsi kale amni xumo ay jirtay, aad bay u yaraatay. Qorshaha aan u soconana waxaa weeye in dil uu dhici karaa, laakiin cidii faldamiyeedka geysatay in gacanta lagu dhigo oo la helo, in horta marka hore la aqoonsado kadibna la helo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xukuumadda intay haddii jirtay meelihii dilalku ka dhaceen waxay u dhammaayeen magaalada Gaalkac iyo Boosaaso. Waxaan oran karaa intoodii badnaa dilalkii dhacay dadkii geystay oo qaybtood ay qiraal tahay, qaybtoodna markhaatiya loo hayo, gacantaan ku haynaa. Waxaa jiray qaraxyo la dhigay ee magaalada Boosaaso oo kale, dadkii qaraxyada dhigay oo iyana qiraal iyo markhaatiya loo hayo, gacantaan ku haynaa. Marka waxaan oran karnaa falku marka hore in laga hortago inuu fal ama xumo inuu dhaco, hadday dhacdo oo uu falkii dhaco in la helo ciddii falkaa geysatay. Waana qaabkaan hadda ku shaqeyno, ogaanaha amniga ay ku shaqeeyaan, in laga taxadaro fal ama xumo inuu dhaco, haddii ay qadar timaado falkii u dhaco ciddii geysatay, in la bartilmaameedsado oo gacanta lagu dhigo. Marka waxaan oran karaa aad bay u yaraatay nambarka dadka la bartilmaameedsado oo Puntland gudaheeda lagu waayo, waa la socotaano dee waxaad ku nooshihiin Puntland gudaheeda, nambarkii aad u yaraaday. Waxaanu rabnaa inaanu zero gaarsiinaa Ilaahay. Dadkaas aad sheegtay gacanta lagu hayo, maxaa gacanta lagu hayaa loo marin la-yahay sharciga, maadaama ay dembina dadka ka galeen dadna ay laayeen? Waxaa loogu hayaa keliya waxay marayaan brosijarkii loogu talagalay, dhar iyagaa la wareysanayaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa xog in laga helo dad kale oo iyaga laftigooda dhumaalaysanaya xogtooda in iyaga laga helo. Waxay noqonaysaa marka xogta laga helay in lagu howlgalo oo dadkii kale lagu raadiyo. Laakiin brosijarkii sharciga ahaabay marayaan, maxkamadahay hor iman doonaan, waa lasoo eedayn doonaa, ummadda hortoodaanu soo taagi doonaa. Wixii uu markaa sharcigu ku xukumo oo saxda ah, kii dambiyana noqona dembigaasaa lagu qaadi doonaa, kii baraa'a hela ama lagu waayo eedayntaa lasoo bandhigayna xoriyadiisa dibaa lagu xiraa. Mahadsan tahay. Fal la dhici karaa kahortag iyo kadabatagna, sida aad sheegtay labadoodaba waa la sameeyaa. Tusaale cilmo mukhabaraad ay leedahay Puntland suradoon ama aan idhaahday, qaabkee bay u shaqeeyaan si looga baaqsado falalka amni xumada ee Puntland soo wajihi karay? Mahadsan tahay. Hay-adaha amniga Puntland waxaa ka mid ah hay-adda sirdoonka Puntland. Hay-adda nabadsugidda Puntland shaqada laga rabo inay qabato waa shaqo aad u ballaaran. Waxay ka mid tahay iimaantii noo soo baxdayba waxaa ku jirtay hay-adda nabadsugidda ee Puntland waxay u baahan tahay sixitaan fara badan, waxay u baahan tahay tayeyn fara badan. Waana waxyaabaha aanu hadda qorsheheeda aanu gacanta ku hayno inaanu soo gaarsiino dulaadna leebal
shaqada laga rabo ay ku gudan karaan xogta ay soo gudbiyaan ay noqon karto xogtii saxda ahayd oo ay access u yeeshaan inay gaaraan inta aan fal ku dhicin xogta la rabo dalka in lagu dhibaatay ama aan xumo lagu keeno inay meeshay taalla ay ugu tagi karaan kadibna ay la wadaagi karaan laamihii kale wada shaqaynta lahay marka waxaanu ku jirnaa tayayntoodii iyo diyaarintoodii iyo in aanu soo gaarsiino leebalka hadduu dhahay aada umaadsantay min wasiir waxaa daawana san daawadayaal barnaamijka danka hadal oo puntland tv kaga imaanaya intiina gadaal nooga soo birtay waxaa marti ku ah igana qaybgalaya wasiirka wasaaradda amniga iyo hogadhigista ee puntland aanu nimaadno kuna sii soconno wareysigeena qaybihii kale la dagaalanka argagixisada mid wasiir puntland waxaa saameyn kuleh buuraha saaran kooxaha nabadjidka al-shabaab kuwaasi oo maalin walba dadka laynaya qarxinaya dhibaatana ku ah jirtaanka ummadda soomaaliyeed maxaad idinku arrimahaasi taabagal ah ama aad gacanta ku haysaan oo aad ka qabateen waa mahadsan tahay waxaa kaloo dabar haysaan oo maragna doonta ah argagixisada caalamiga ah in aynu ku jirno meelaha ay kusoo duuleen geeska africa maanta marka la tilmaamayo puntland waxay ka mid tahay goobaha ugu badan oo ay dhibaatooyinka ugu faraha badan ay ku hayaan waxa ay xoogoodu degan yihiin oo ay ku dhunaalaystaan buuraha calmiskaad iyo calmadow al-shabaab iyo daacish labaduba waxbaa ka jooga laakiin waxaa wax ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiya ah xukuumaddan intay jirtay aad baa looga hawlgalay waxaanu ku guuleysanay annagoo la kaashanayna dowladda saaxiibkana ee maraykanka in duqeyno loogu geysto deegaanada ay joogaan taasoo sababtay in rag muhim u ahaa bulshadana dhibaato badan ku hayay in duqeymaha lagu laayo qaarkood lagu dhaawaco agar ay isticmaalayeen lagaga burburiyo labada dhinacba al-shabaab iyo daacish waxay kaloo sababtay duqeymaha faraha badan oo isdaba jooga ahaa iyo ciidamada puntland oo aan iyaga fursad siinayno mar walba ku fooganaa in ay soo afjaraan argagixisada qaybo badan oo ka mida inay isa soo dhiibeen oo dowladda puntland ay usoo gacan galeen waxaa ugu dambeeyey doraad waxaa jiray sarkaar iska soo dhiibay al-shabaab oo dowladda puntland isa soo dhiibay marka waxaan odhan karaa aad baa loo wiiqay awoodahoodii iyo culayskii faraha badanaa iyo amixumadii dalka turaayay weli waxay ku dhunaalaysanayaan buuraha geographically puntland dhulkaa buuraleyda ah waa dhul aada u dhib badan oo in la duqeeyo iyo in technologiya sare iyo la helo mooye aysan fududayn in sida la qabo looga hawlgalo waa u imaan doonaa hawlgalka iyo soo aftaridooda duqeymahaas sheegtay in loo geystay duqeymahaas dhacay wax saameynan ku yeesheen bulshadii kale oo deegaanada degana maya kuma ay yeelan aad baan uga taxadaray in bulshadu maadaama dhulka ay ku dhunaalaysanayaan bulsho kale oo dadka deegaanka reer puntland ay ku dhaqan yihiin in la bartilmaameysado iyaga keliya lagu koobo dhulka iyaga lagu koobo sidii ay aanu rumaynayn ku dhaceen cid cabanaysa oo bulshada reer puntland ka mid a oo duqeymaha ay kusoo gaarayna ma jiraan way juqraafiga aad sheegtay oo meesha ay degan yihiin ama ay ku dhumaanaysanayaan dabcan waa ciidamo iyaguba waa galeen haddii waxaan rabo in lasoo aftiro oo hawlgalka uu dhow yahayna inta badan waxyaalaha laisweydiiyo waxaa ka mid a waa la yaqaana meesha al-shabaab joogto ciidankooda iyo inta ay leeyihiin puntlandna waa la yaqaanaa maxaa hortaagan ilaa iyo hadda awood xun ma jirto baa la sheegaa puntland dhinaca ciidanka waxay iskaga filantahay al-shabaab waxaa tusaaleyaal loosoo qaataa 2016 al-shabaab soo weertay puntland iyo sidii loogu jabiyey inta yaroo galgalo joogta iyo inta daacista halka joogta maxaa hortaagan ciidamada puntland soo aftiridooda inay soo aftiraan aada baa umahadsan tahay waxaan rabnaa horta inaad ogaato dhulka ay ku dhunaalaysanayaan waa dhul buuraleya una furan somaliland oo kale ayna xuduud la leenahay waxaa dhacda marka mararka qaarkood maaha markii ugu horreysa oo laga hawlgalay maaha markii labaad dhow jeer oo laga hawlgalay waxa
in ay ka yimaadaan oo ay soo maraan wadooyinka Soomaaliland ka yimaada halkii xisbiga inay soo marto oo ay kaalmo ka hesho oo ay garab ka hesho oo ay xoojin ka hesho marka maadaama xuduuddu ay aad u ballaaran tahay walina iman kabasti ahaan iman gaarinayna xuduudda oo dhan yaa waxa under control ah waxaa marka fududaato markasta oo la damco in la soo afjaro in mararka qaarkood xuduudahaas ay ku dhumaalaystaan kaabin iyo xoojinna ay ka helaan xuduudaha dhanka kale ciidanka soo tallaaba ay ka helaan annaga marka waxaa noo qorshaysan iyadoo khasaaraha la yaraynayo oo khasaaraha ciidamadeenna soo gaaraya aanu rabno inay wax kooban noqdaan inaanu istaraatiijiyada ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo inaanu isticmaalo waxaa ka mid a marka istaraatiijiyadaha nooda isticmaalaynay in wadooyinka ay uga iman karaan ama ciidan xoojina ama agab iyo waxa loo yaqaano logistika uga iman karaan in la xiro oo la yareeyo oo lagu go-dooniyo meelaha ay ku jiraan kadibna loo diyaariyo ciidan ula falgeli kara ee buuraha oo qaabka ay buuraha u marayaan u mari kara oo dulqaadkeedana u diyaarsan waa su-aasha haddii igu xogta waa sidee moralka ciidamada aad u diyaarisen inay la dagaalamaan al-shabaab se u diyaarsan yihiin ciidanka hortagi karaya aad bay u sarreeyaan moralka ciidanka anagu waxaa noogu tagay dhufaysyadooda intaday cunaan baanu la cunay dugashii seexdaan baanu la seexanay moralkooda aad buu usarreeya xil gaarana oo laiska saaray hadday noqon lahayd baahida ciidankaas inta la awoodi karo in la daboolo qofka bini aadanka dee baahidiisa lama wada dabooli karo laakiin inagu awoodayna fiirinayna in ciidanka raashinkay cunayaan iyo dawaday isticmaalayaan iyo gogoshay isticmaalayaan iyo wuxuun lays oran karo waxay u noqon kartaa salary in ciidankaa qorsho fiican in loo sameeyey welina aanu rajaynayna hadduu ilaahaynu wadanku dhaqaalihiisu inuu kobcaan rajaynaynaa in mar walba loo roonaado oo cid walba laga hormariyo maadaama ay naftood horayaal bulshadii cadowga ka xigsaday oo dhaxanta iyo dabaysha iyo abaysada iyo cadowga horfadhiya ay yihiin marka waxaan oran karaa moralkoodu aad u sarreeya ciidankaas waxaad sheegtay in xuduudaha ay caawimaad ka helaan al-shabaab halkaa ka xigsaday xuduud uga helaan caawimaad waxay uga helaan waxaynu xuduuda la leenahay laba dhinac waxaynu la leenahay dhinacana waxaynu kala leenahay gelmudug dhinaca beriga ah dhinacan kale iyana beriga ah oo waqooyi galbeedna waxaynu kala leenahay gobolada waqooyi waxaa dhacda marka in ay kasoo gudbaan dhinacyadaas ciidamo iyagoo u socdo xoojinaya ama agab iyagoo u socdo oo logistica ah oo ay iyagu isticmaalayaan marka dhinaca caqabado badan baanu kala qabnay waa tahay sidaas sida mid ay buuraha ugu dhumaalaysanayaan ayay magaalooyinka ugu dhumaalaysanayaan al-shabaab oo dabcan waxyaalaha boosaase ka dhacay iyo gaalkacya ayaa tusaale ugu firan bulshadii ayaa idin ku daawanaysa wasiir aada mas-uulka uga ahayd amniga guud ee puntland dabcan dad baa guryaha ka kireya ama ha ka warqaban ama iyaysan ka warqabin maxaa idinka qorshaysan ciddii lagu soo qabto arrimo noocaas oo la xidhiira liddii amniga ku ah waa su-aal wajiiha waxaan oran karaa arrintaa wax badan baanu iska weydiinay wayna dhacday in guryo la kireeyey laga helay niman falal argixisa ah guryo laga soo qabtay kadibna la ogaaday guryaha inay kiraalayaal ka ku ahaayeen oo laga kireeyey arrimaha go-aamada aanu ka qaadanay waxa uu yahay go-aamo aan ninna u turay ninka argagixisada ah waxaa la mid ah ninka garabka siiya kan guriga ka kireeya kan gaarigiisa ka kireeya kan qariya intaba waxay la mid noqonayaan ninka argagixisada ah arrintaa oo horey u jiray maaha waxaan unagu haddee bilownay anagu keliya hadda waxaan rabnaa inaan fulino oo dhaqan gelino oo ciddii ay ku caddaato inay gacan siisa argagixisada in ciqaab la kulanto qaabka kiraynta guryaha iyo nidaamka waxaan ka wada shaqeynayna wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaan gobolada iyo degmooyinka in ay qeexan tahay oo la yaqaano systemka guriga kiradiisa iyo meesha uu maraayo iyo damaanada iyo mas-uuliyadda qofka gurigaa degaya degmooyinka waaweyn oo arrimahaas ay kasoo noqnoqon jirtay waxaa kamida buusaaso meel fiican bay hadday marinayaan barnaamijkii dirsaynta
kan laga hirgeliyay oo dhaqaaqay xaaladii baa shaqaynaya xabsiya laga furay waxaan rabnaa iyagana bulshada inay arrintaa u dhegan ugulaadaan qof kasta oo guri karaysanaya inuu korsii jarka maro oo xaafadda guriga ku yaal xafiiska ka furan uu maro qofka uu guriga karaysanaya isagu ma yaqaano dadku isu wada eegyihiin soomaalida ku wada hadlaya laakiin waxaa laga yaabaa qofka soo xaraysanayso inuu maqlo kii sababi lahaa dhibaatadaada kii sababi lahaa wasiirka amniga tahay inta badan reer puntland ma ku kala muuqana gudoomiye gobolba horey uga soo noqotay xilal kala duwan baa puntland kasoo qabatay khibrad amniga la xiriirtan dadku inta badan waa kugu xagliyaan maxaa qorsho kaaga degsan gaar ahaan maadaama wasaaradda amniga haddaa joogtay soo aftirida alisbaab intaas aan ugu gudubna yaga barnaamijka al-shabaab waa barnaamij global ah oo caalamka oo dhammaan gaar ahaan geeska africa dhibaatada ay ku hayaan waa la socotaan dowlado waaweyn oo inaga dhaqaalo badan oo inaga ciidan badan oo aada u ballaaran oo kenya ay ka mid tahay bay dhibaatooyin badan ku hayaan oo ay faralka geystaan marka soo afjaridooda al-shabaab in lasoo afjaro keliya kuma xirna puntland waxay ku xiran tahay iskaashi caalamiya in la helo oo meel kastoy ku dhumaalaysanayaan loogu tago annaga ka puntland ahaan waxaa waajib naga saaran al-shabaabka jooga puntland in aanu gaarsiino level aanu tirtiro inaanu gaarsiino waxay u baahan tahay marka istraatiijiyad iyo wakti iyo in barnaamij ma garanaysaa aan maalin iyo laba iyo isbuuc ku imanay marka barnaamijka qorshaa nooga degan qorshaha iyaga nooga degan meesha aanu hiigsanayno ama taageka amayna wuxuu yahay inay timaado maalin al-shabaab iyo daacish laga waayo puntland oo ay noqoto meel ka caagan al-shabaab iyo daacish wax badan baa noo qabsoomay wax aad u fara badanna waa noo hareen waxaanu rajaynaynaa ilaahay dankii inaan ku guulaysan doono way dhinaca xuduudaha puntland gobolaha ka jira somaliland ay gacanta ku haysay dhowaan baad sanaag booqatay adagoo dareeskii ciidanka xidhan ciidamaa lasoo dhaway bal xaaladaa ka warbix laftigeeda waa waajibaadkana saaran bay ka mid tahay oo in xuduudaha puntland in lasoo xiro waa run waxaa jira deegaano puntland ka mid a oo aan gacanta puntland hadir ku jirin waxaa nooga qorshaysan saan uga howlgalnay sanaag inaan wadankiisa kalena uga howlgalno deegaanada maqan aanu saa uga howlgalo ilaa aanu gaarsiino inay soo noqdaan waa la socoteen sanaag wuxuu ahaa meelo muro ka jiray oo mararka qaarkood somalilandu ay timaado ay sheegato ay ciidamo ka joogaan somalilan taageersan arrintii ilaahi subxana watacaala wuxuu na soo nasiiyey oo nagu guulayay maantay sanaag iyo haylanda inay yihiin gobollo puntland biyuur ah ciidamada jooga oo dhanna ay puntland yihiin shacabku awalba reer puntland bay ahaayeen laakiin ciidamadii awal taageersanaa somalilan waxay garowsadeen inay dadkooda raacaan inay bulshadooda wax ka difaacaan inay dalkooda wax ka difaacaan waana ka waraysaano ciidamo faral badan oo 180 daraawishta iyo nambar kale oo booliska ah baa waxay kusoo wareegeen ciidamada puntland waxaana u socda tababar lagu tababaray shuruucda puntland iyo ciidamadooda iyo nidaamka dalka ka qayb geli lahayen gobollada kale oo noo harayna waxaa noo qorshaysan iyagana inaanu adbirahayno aanu soo booqano inaanu deegaanada maqan istraatiijiyadii ay kusoo noqon lahayd qaabka ugu sahlana ugu wanaagsan oo ugu khasaaraha yar in aanu ka shaqayno in lagu socdo mar hadday dadkii baraarugsan yihiin oo ay dadku arkaan inaan la caburi karin deegaan iyo dad aysan ahaynna aan lagu qasbi karin waxaan rajaynayaa iyaduna inay fududaan doonto in deegaanada maqan inay iswada raaci doonaan oo xukuumadda inta ay jirto gudaheeda puntland xuduudaheeda oo dhan waayahay adoon kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga mudan ugu sii qeybihii dambe barnaamijkan soo gaadhnay xuduudaha waxaa soo galaa dad qeybtaadii hore warbixintaadii bay ku jirtay tahriibayaala arrimahaas ka hortagooda dabcan wasaaraddii unbaa qeybka maxaad ka qabateen maxaas idinka qorshaysan dadkaasi tahriibayaasha oo tusaale dadka etoobiya ka yimaada wallaahi dadkaas waxaanu intii aanu hadeer joognay aad baanu waxaanu isugu hawlay in xal loo helo weli waxaanu ku jiraa ururintii
xerooyinka iyo xuquuqdii xalka wax saaranna ma aha. Haye Itoobiya waa dowlad dadbeeshigeedu aad u fara badan yihin, ilaa 100 iyo dheeraad milyan ah xuduudna aynu leenahay. Waxaa marka imaanaysa in nambar fara badan oo kumanaan ah in xuduudaha kasoo gudbaan dadkii halkaa lagu xakameeyo lagu qabto hayntoodii waa dhibaato. Dhow jeer baan celinay dadka kuwaad celisay kuwa saddex jibaar kudhexda soo gudbiyay. Marka in qorshe kale la helo nidaamka lagaga gudbi karo baan ku howlannahay. Cid kastoo aan isleenahay tala idinkaga biirin karaan waa weydiinaa. Shirar baan halkaa ka qabannay hay-adaha caalamiga ah ee waddanka jooga, waxaan weydiisanay inay arrinta laftigeeda nagala shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa insha allah iyadana inaan xal u heli doono dulahay. Dhinaca ajaanibta Puntland soo gelaya arrin waxaa jirtay in dhaweyto baraha bulshada iyo warbaahintuba ay aada u waday oo dhinaca fiisaha Puntland oo wasaaradda amnigu ay sheegtay inay bixinayso, yaa qaadanaya fiisaha Puntland? Waxa iska bedelay nidaamkii waddanka u deganaa ma jiraan way nidaamka Puntland u deganaa haddaan annagu nii waxaan ka bedelay ma jiraan. Waddanka wixii ajnabi ah waddanka fiisay kusoo geli jiray, haddeerna fiisay kusoo gelay. Ciddii soomaali ah waddanka fiisal aan bay kusoo geli jirtay, haddana fiisal aan bay kusoo gelisaa. Waxyaaba badana waxaa jira, innagu waxaynu nahay dowlad xubinka ah dowladda federaal. Waxyaaba la wadaagaa jira oo ay dowladahaasi wadaagaan iyo waxyaaba si gaara loo kala leeyahay. Marka soomaali waa soomaali, way isu gudbaysaa keliya maamul walba uu jira. Matalan dowladda Puntland, xuduudaha dowladda Puntland iyadaa laga weydiinayaa, cidda rabta inay gashana iyaday ka weydiinaysaa. Laakiin ajaanibtu fiisay dalka kusoo geli jireen, haddana fiisay kusoo gelayaan. Soomaaliduna waddanka soomaali oo dhan meeshay doonaan hatagaanay waa waddan isu furan oo aan kala xirnay oo dadku ay tegi karaan. Puntland qayb bay ka ahayd iyaduna waa sideedii. Puntland waa dowlad ka tirsan dowladda federaalka. Soomaalidu waa joogtaa, waana timaadaa markay doonaan waa iman karaan, markay doonaanna waa iman karaan. Waxa iga la kala leeyahay sheegtay waxna waa la wada leeyahay. Laanta socdaalkii jinsiyadaha waa heer federaal, haddaanan khaldanayn. Fiisaha marka awood bixintiisa ma idinka ayaale mise dowladda dhexaale? Sistemkii horta fisical federalismkii weli ma dhaqan gelin way waa ka wada waraysa. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federalism ah, dowladaha xubnaha ka ahba inay kusaan ka tirsan tahay. Dastuurkii lagu heshiiyey inuu dhaqan galo weli waa khatar. Waa aragtaan ma dhamaystirna. Fisikalina lana wada dhaqankeen oo waxyaabaha la wadaagay waxaa ka mid ah kastamyada, waxaa ka mid ahaa lacagta, waxaa ka mid ahaa siyaasadda arrimaha dibadda, waxyaabaha waxaan oran lahaa dowladda dhexe u gaarka noqon lahaa. Waxaa ka mid siyaasadda arrimaha dibadda, waxaa ka mid ahaa kastamyada, waxaa ka mid ahaa arrintaha immigration, waxyaaba badan baa jiray. Laakiin maadaama weli dastuurkiina uu qabyan yahay oo aan la dhamaystirin, fisical federalism kan uusan dhamaystirnin. Dowladda Puntland deegaanka uu ka kooban yahay mas-uuliyadeeda iyadaa iskar, cidda soo gelaysa ogolaanshaha ay kusoo gelaysana iyadaa la weydiinayaa. Qaybi hudmiya soo gaarnay, muxuu dhan yahay farintaada ku aadan amniga guud ee Puntland haddii aad dadka la hadasho? Barnaamijkan waa dan ka hadal, inagoo danta ka hadlayna. Aad baa umahadsantihin. Waxaan ka bilaabayaa farintayda maalinkiina wariyaashu ila jooga barnaamijkana degdaadiinaya in bulshada waxa wanaagsan loo sheego, waxa aan wanaagsanayna bulshada laga ilaaliyo in adkeynta amniga qayb ka noqotaan. Maxaa yeelay amniga waa taa aad maanta ku xaragoonayso oo aad halkaa nabadgelyada magaalada garoowga ku dhex marayso, waa taa aynu ku wada maaloonayno dhukooda fadhino. Waxaa la rabaa inuu si wada jira uga shaqeeyo. Shacabweynaha reer Puntland waxay u lahaayeen taariikh iyo dhaqan inay amniga ka shaqeeyaan, inay amniga si volunteer ah uga shaqeeyaan. Tii waan ka eegeyna. Waxaan rabnaa annagu haddaan nahay wasaaradda amniga ee dowladda Puntland, waxaa naga go-an wasiir ilaa iyo shaqaalaha hoose wasaaradda inaanu dadka u khidmayno ilaa ay gaarto wasaaraddu leebalkii laga rabay gudashada adeega amni, dadkuna ay ka qanci lahaayeen ilaa aanu gaartay. Annagu habeenkiina waa shaqeynaynaa, maalintiina waa shaqeynaynaa, waxbana ha ka hadmayno, wax
martigayaga iyo infartigayaga oo dhan waxaan gelinaynaa shacabweynaha reer Puntland sida ay midabgeliyo ay isku halayntaan ay u gaari lahay nabadgelyada Puntland. Waxaan leynaa marka tan aynu haysano aynu adkayno, aynu ku dadaalno in ay noqoto meel ka caagan falalka argagixisadaya nixmada Puntland gudaheeda. Bulshaduna waa inay kalsooni u qabtaa xukuumaddooda, wasaaraddooda amniga, laanahooda amniga. Wixii fal argagixiso ay dareemaan inay wadaan ama ka shaqaynayaanna waa inay la xiriiraan oo ay gaarsiiyaan laanaha amniga. Mar labaad, mar saddexaad, aad ba u mahadsan. Aad baan idinkana idinka mahadcelinaa daawashadiina barnaamijka. Barnaamijkeena intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Maxamed Rasaas ayaan la socodsiinayay. Inaanu si roon kaaga mahadcelinaa adeena waqti ay qaaliga. Inta barnaamijkan bilaabmayda toddobaad kasoo aadan ku kulmi doonaa waa baada Puntland TV. Idan ka hadal idinku dhaafisa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.